حجري دوير ما وضي قصر حتى عيداتي ميري تجري جوا الدنيا تجعلي هني كبرى تاريخنا نلوشا قبر يبال ذهبك الدلي كوري انت وابكا ترسونا في دودا مهدي نظري تجري دوير هلا سومالي تي في سبسكرايب بليس markan 10 sano jiray waxa uu soo goornay dabaq cusub sidoo kale dabaq waxay ugu helinayay hooyadii aniga iyo saaxiibkii hooyadiis maalin walba wada sheekaysan jirna suuqa wada aadi jirnay hal habeen saaxiibtii hooyadiis arayotay shanqareena maqashay markaasii soo baxday waxay ba aragtaba gabar meesha goorgooranayso ku haysana headphone ku cunaya xajee gali doonta runahaanti gabadhan waxay ku haysanaa heedhawn ku cunaya xajee gali doonta gabadha qeylada maqashan waxay ahayd saakadeeda dhulkii ku jiidjiidaysay sidoo kale gabadhan way qeylisay isla markaana waxaa sariyay ahaayeen gabadhiina way soo kacday haa iga tag waxaa mariyay ahaayeen maalintii dambe waa soo raacnay anigii hooyaday aniga waxaa la yiraahdaa leylo waxaan soo aadnay islaan taqaano quraafaad kadib wax walba u sheegnay gabadheedu xanuunsantahay markaasi tiri wiilkaada mar dhow wuu dhimanayaa waxbana kama qaban kartid ma fahmaysaa waana wax jiro ee taas la socda wiilkaada wuu dhimanayaa hooyadayna way hanaaqday waxay tirinaa islaanya waa la tay cirowde maxaa sheegaysaa anigana waxay igu tiri leylo adiga cunugaada wuu badbaadaa laakiin hooyada cunugeeda wuu dhimanaa hooyadeena hanaaq haddee waddo kalena ma haysanin xaafaddan ku soo noqono maalintii dambe afarteenna waxaa ka nimaanay supermarket kadib wiilkaana soo cararay wuxuu u soo cararay dhanka xaafadda warkaala wariyaa waxyoo gaaban markaasuu yiri war xaaray ahaayne waa soo noqonaa musqush anigana waxaa arkay gaari qudaar saarantaa waa soo orday hooyo hooyo waxaa u baahanaa inaa ii jadid cambo warkaala wariyaa doqonyo xunka cambana kuma gadaynay soo laaba xaafaddan aadaynaay wiilkaana hanaaq maya maya aniga xaafadda ma aada camba u baahana hooy ma ii gadaysaa maandhacodiyo mise waa ii diidda saaxiibkeena koruu saarnaa wuxuu yidhi albaabadu way xiran yihiin furii aawe wuxuu arkay hooyadiisa furaha soo saaraysa boorsada isla markii hoos uu imaaday hoos markuu imaado way kanaa isagoo ku haayo nasiib xumo gaari weyn baa ku dhacay waa ka xunnahay waan ka xumahay saaxiibkay shilka gaari uu galay furiina dhulku ku dhacay aniga isla markaa waxma xasuusan sababtoo ah indhaha layga hayay saaxiibkeena jirkiisa gobolgobol oo meelahaas ugu daatay qorub qorub isla markaasna uu dhintay hooyadiisna aad bay u weysay aniga waxaa isiri maadaama hooyadiis sheedaamay ku riyootay saas darteeda u dhinta saaxiibka markii dambe hooy gacanta baliga dej hooyadeena waxay tiri war heedhe ma xasuusataa gurigaa degneen waxaan dhan waa riyo hooyo ha aaminayaa wixii dhacahaydhe saaxiibkaana uu soo noolaan doonaa waxaan xasuustaa saaxiibkii gacanta markuu ii soo lalaadinayay isla markaana wuxuu ku taagnaa gabadha sheedaamada ahayd asxaab ee layga saara waana ku mahadsantiin daawashadiinna hal abuur soomaali haddaa ku cusub tahay sabskraib dheh si waxba kuu dhaafin sheekadan waxay dhacday agast saaxiibkee mayka isoo wacay xaafaddu igu casuuma wuxuu igu yiri war heedhama ii imaada anna waxaan ku yiri waan ku imaanaa haddaba mayk wuxuu ah cunug briliyant ah micnaha waxbarashadu ku wanaagsanaa sixirkii waxaasna wuu yaqaana magic hal maalin xaafaddan la jooga wuxuu igu yiri koofidana xirnaa saaxiib sixiraan samaynaa wah warniyo caadi ma tiide waan u sabciyey run ahaantii aad baan u faraxsanaa maalintii dambe waxaa aaday mayk xaafaddooda wuxuu igu yiri war heedhe timofanto waxaa hayaa sixir cusub saaxiib gacantuu iga soo qabtay guduu isoo geliyey gudahana waxaa u yaala meesha armaajo weyn meeshana sawiraa ugu dhegnaa hooyadiis aabbihiis iyo walaalkiis ka yar armaajadana waxay ahayd armaajo asaga deeqaysa micnaha hadduu gudaha galo markii dambe wuxuu igu yidhaahday hadda waxaan bilaabanaynaa sixirkeenni sixirkaana waxaa la yidhaahdaa vanishin micnaha waa lumes bis markaasuu bilaabay wuxuu igu yiri war heedhe qaanadan gal adiga qaanadan markaa furo soo gal wiilkii qaanadii uu galay wuu ku xiray
هاه وحان إذن شيقا يا سحر كانونو يهي سحر رونا كدب غانا ديو فرويل كماش كومو جيرو أنيقا هاي سكولا برنجيري مركو حاي سريكوان أرماجادة أمي دولال كسام استاني كدح بحان كدب أرماجادة يان سوفيري واح دولالة إي واحشن قرى ما ولا همبا أنيقا ياب حاي سري حاجي كبحان إسلامركا هو إذي يسوا وعضي هو إذن ويقوقع لسبحي ترى وحيو تما فانتظر لحافة دي مو ساحب جوش باي باي مركلا انساركي انا هدي سحر وناكسنا سميسي ساحب كينا ويابنا مالين تدن بمركا حافة دي مركا نعماذي ساحب كي ويعزومي واي انا وحادو انصدي انا حافة دو ذا اذو وحانا يغفور الدقو حويرة هلو برشو ناكسنا اذير ساتاي اذير وواناكسنا هاي galab wanaagsan setay wiilkaada mike ma jooga xaafada mike yaa way mike wajigu ii bedeshay deeder ma hada qaldan anigan waxa isiri guri qaldan ama imaaday meelahan fifiiri waxan ku yiri deeder laba wiil aad dhashay maxaa dhacayga mike joosha dhashay war mike wax la yiraahdo ma aqaano wiilki wuu soo riixay gudoo soo galay waa kana wiilkaada joosh ah مايك سبرك كومو جيرو نحذين أنيجا ومحادا عميك سحرو لمو أها تلو أنيجا نشكي ليابا إغو أورمي مركاسا حا إسروحان مرومبا مريونيسا محادا عتلو مركي دنبا ويدي أو ويلكا دي أو مايك أو إتحان كوو ناكسنا سحر كيقاني آوي مركاسا حا إسري أمي إغو ديلا يان إعيارا يان عيارتي سحرك ميل والباك بار دوخ لياب aniga waxa ay isri talo ninkii mayka ha amo ku ruuciyaara jaranjaradan soo fuulay qolkan ka soo raadiyay qolki waxa arko la sameeyay oo la hagaajiyay meeshan waxa yaala buugaag la aqristo aniga najaab waxa ay isri talo tan suurtagal ma ahee maxaa dhacay talo wa wallahi ma yeelay wallahi tan oo kale aniga ma yeeli karib isla marka qolka waxa ay ugu soo galay josh wiilkii weynaa duqad dhalay anigaan waxa isiri waa chaanis fiican taleefankaygan la soo baxay si aan u tuso sawiradan la galay mike sawiradii dhan waan ka waayay meesha la yaab wartan macquul ma aha cunuga sixiroolo wixiisa waa uu ka weynaayeen saaxiibkay mike sawiro qurxoon baa la galay markaan iskuulka wada joognay waa wada baashaalnay wixii oo sawiro gacan kuma hayo wixii la tahay mike inuu qof jiro uusan ahayn aniga cirki dhana ila wareegtay hadda wa mike lagama yaqaano tuuladeena la yaabi tacajab anigana buugga akhrisan jira maalin walbo waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabee layga saara waana ku mahadsantiin daawashadeena God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I'm